Stai. horta aniga waxa waaye horta inaan uurkan ka faa'iidaysto waa horta sanadkan maba ka faa'iidaysanay. Caruurtayda Afrika geeyay, nin fiican baa Ilaahay ii sahlay. Aniga waa kaasaa dee yaa iga cad aan ismariyey adduunka wax iska dhiga, laakiinse naaga badanaa u dhaarsanahay oo aan islahaa uurkan uurkiisa ku boota, waa inaan naag kasta u booteeya. Bikaas markaa uurka leedaha Maraykan la jooga, meeshan ayaa naag uur la isku dul dagaalaysaa, isku tuureysaa 100 milyan edab darna. Baastaradii inaa caayo waa ku dhoonaaya, xagee joogtaa baastaradii? Bikaas markaa uur leedaha laga faa'iidaysta, waa ka faa'iidaysasho. Haddaaba uur leedahayba dagaalaa la galaa, saas waay no. Inaa waca waay naagta u bootay baastaradii aheed. Laakiin wiiggan haddaan dhalo hadday iiga dhabaysana. Laakiin dhib mal, maxay iga qaaday awal maa soo qaadi jiray? Hello? Naya? Na waa edab darantaa baastaradii xunta. Naya, naagta ma xusuustaa isdagaali jirteen 2016 bisha afraad? Na waad igu soo waalatay dee, xa karataa? 2016 bishii afraad aniga adiga isdagaalnay, waa taa ii booteysay. Laakiinse aniga haddadaan uuran leeyahay meel alaale meeshan kugu arko, horaan kugu booda waana istuurayaa. Ballan waa inaa xabsi ku uurtid. Sheekada ma adiga keenta? Yes. Uurtaad ku ducaysan jirta bikoos way kalgaka uguma iman kartid. Ilaahay uur, Ilaahay uurta adiga saan yeelatiniya. Yes. Ballan iyo axdi waxa igu ah uurka faa'iidaysiga liisti dhan baa ii qoran, lambar 1 baana ka tahay. Fulaynimo iga dheh, fulaynimo iga dheh. Hadda aniga adiga waa inoo karmeel iyo third flower ka to the left maya. Anigu maxaa uurkaaga saa ku leefayaa, ma garanti? Kreditka ballan waxa igu ahayna baasiboor la'aan kugu dhacdo. Bastardo badil, bastardo la fooqal, bastardo. Yes. Ballan waxa igu ah baasiboorkaaga inaa hawada ku cuno waa kugu boodayaa. Weliba markaasa intaa wejiga intaas kaa fiiqda anoo uur leh baana cidna ii qabanayn. I'm pregnant yaa leeyahay. My emotion and hormone. Ballan waa inaa wareersida maraykanka shalay baa timid kowdi. Yes. Sharciga maba taqaanidba. Naabaynaya waa inoo karmeel aniga adiga. Allah cunugayga soo riday. Emotionally stress and damage. Bye. Stubirat. Ballan waxa igu haddaan buu caayaaba. Nurseskaygu waxa la am emotional damage. A lot of women are harassing me. Wallahi billahi tallah. Ballan waxa igu 7 naagood u dhaarsanaa maalinba mid inaan wuxuu ku boodo. Inta uur kale waa inaan ka faa'iideysto. Walaalayaal, waa inaan dadka waxaan u dhaarsanahay oo dhan ku wada booday inta uur kale. Maraykan waaba shaqul soo baxayba hadda. Magaalada oo dhan intaa Minnesota joogto waxa weeye, haddaa uur yeelato xataa deriskaaga lagu boodaa, qashinka iridaada lagu daadiyaa hoolweyga, qofka saas kuula hadlan waruf. Maxaa kugu dhaca adiga? Waa inaan ka faa'iidaysto. Xamuul baan wada xamuul kale iguma dari karaa, waaba in legalba. Baby aw. Oh. Cunto ma ii diyaarisa? Cunto nooc ma? Cuntadii ah haddaa ii diyaari ku dhaho. Diyaar waa waxaas. Diyaar waa. Allah bejii. Farankaliin jikaaka bajiye iyo soo feeri dhigays iyo burki sokorta marsanaa iyo wixii ii soo gadbay 150 dacwa iyo ka horumad umada maxaa laga siiya? Minta jiifka ku jirtay dewaaba feeri umada maxaa laga siiya? Horta dhigays mina ku sheegayaa abaay chuuchi deeta taleefanka soo wacay horta aruntaydi aan u dhalay luga dheere. Allah Allah xusuus baan gal luga dheere ciyaalka u dhalay saddexda ahaa. Horta uurki koowaad 7 naag baan dilay, uurkii labaadna labaa xabsi geeyey, uurkii saddexaadna inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nin taraaglaha baan daqray. Dhegays. Horta dhegays sheekada ku wadayaa. Haye hadal waaye. Alla xaajigeyga. Gabdhaha maga. Dhegays. Gabdhaha tukaan leeda ah. Dhan maxaa lagaa siiya? Waa wada wacee, waa la ballame, qaaraa waxaa leedahay. Maxay taa waxaas? Dagaal maxaa keenaya meesha? Waddan lagu dagaalama ma joogtaa? marka igu qaylisid bicunugan waa xanuun qabanaya. Waxa Soomaaliya u tahay ani aan mubani gabdhaha tukaan leeda Ilaahay ka baqo jooji telefoonada u diris. You harassing people. Why you harassing? Baby doqon baata. Allah ninkana du aniga oo kale taahan lahaa horumar baan gaari lahayn. Ummadoo dhan baa xirxir lahayn ani adiga haddaa isku dabeecad ahaan dhegaysi mid baan kuu sheegayaa. Meesha Maraykan baa la dhahaa marka uur yeelato dadkaa lagu boodaa. adiga hadda qof ku dhibay haddaa taqaanid oo meelaha ka marta aalaadahay baby anaa ikaxaynaysaa saa sidii isbaaradii baa saa iigu horgoynaysaa.
وكبوه ذي حبس بوجلي بس بار هو وأول ما تكاس حتى هدو شقك شقده ولا قفاير يا أنا ما يجيس بريغننت أدونك وابا ديل بريكر أمريكا أديك أنا أسكوك حس بريغننت وومن هذا ساق وطابته حتى إسكده واحد قلي ساس تقلي لا و يو جون مان هذا واحد كل يبه هدي جيران لد منه فيري أنا دان تاون كميران قاعد تبله هيك استاجي وابا كش خايسان لعبة يا مدى وريريو هاي اكتيدو بس انا نينكايغو ودي بياو هاي نكاس نكاس ما قبل هذا المعنى ذا بس سامحو عني يكخي داون تاون كي جي تكسيجي سن نمبركيس ايتوس كوي كاسرت قبيل كيسي ايشي والله هو ويل اورما حققت بلاك تغراني وابا صومالي ماها اورمالي ما اورما هاي هلكاسو نو قال ما ايتوس كرتا كورمي ايتوس كرتا والو توسا يكحي عاوة ما كراعي كرا انا كو جينا كفا ايدي ستة دوبر كليا ايدي ماني سقال بلود يسد حيتون بريبا لك انا سقال بلود الى اتن بريبا كنا واقع ما شاء الله مرك ايجي تدوبر بريبا ايدي ماني ما الو جينا الو جينا الو جينا الما عاد عاد ما اكتا واكو علو سين الما هكلا عطا مرك اللي حيرا يقفك فيري اللي حيب بلود بالو حكومة يا وايد كيد بالله هبيان كو اهي قبلها ما ترى او عني ستوتشي هدي بين قبلها وما يواقرا ناجها ناجها وناجها حرش وهي واقرتها هذا كبس وقعد أنا يقول على الأول بناء قرنا سبب جرابة بناك إيه بطين سموكته ميل بكو قرتها مجا هذا لمبر كذا واقرتها وحن سجى مر كان أوري يشوا أفتر قبل ياريس when I am pregnant I call ناجها كي جوكته سيتر هذا ماشى سكنا استياري دجال كي قبيضة هلا بس أنا كهر بهذا دم يسترنا أورك وابكو شقي سواب كريدت كهربا إله النود مركان دلان دادان كوكو دبايا تعال سبور بان دبا كو غلني ادا سواشي حكار هتا حكار حكار مي والله بالله قف حمان كدورسن با حق حساسيه دو في عنا دغالك نو في عنا صوت دونت مخيتا دغالك هذا وا 7 اوكلوك وانا سردي اورد شقده اد او لعقتا سو شقيسن كاش اب كيغو سو دير وخي كرنيت كاره لعق دب ما لهي تكلا كاش با اوكي دهان اسك داف هيا هيا وحن كبقى بري مدو اورلا ان ادنا ششبت او لبدينا هذا بري اسك جوالك لبا ناغود كليا اي حدايس ما تدو بري كليا اي حرت ددك بدن كوما بودي كرن نيكا اورمدا ليسكا كو قري يا لبدا ناغ هيا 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 حاج وركا كفايديس الله انغه ما قاده اي بيبي والله بالله اوركا وا محنتك ور وا اسك وا سفل واروي خاتيان با وحن كتاغ لها بريان ناغه اسود عدينيا او كلر لعقتي خرشكي شيكات سوق هذا تدبوا لسكو عدنيا شيكات سوق هذا تدبوا لسكو مدو لسكو لالنيا وما بعنا واحد وحنا بعنا قبر الصومالية وقروح له الشرف له وسيد كلر كده حبيس كبدلين قبر إلى مصر الصومالية وقروح بدن الشعيان وبعنا إنه وما بعنا شبانيز يو نوع عص يو رولا السلام عليكم وعليك السلام ما شاء الله في عنده رولا الحمد لله خير رولا ما شاء الله هل كان المري كولي صح وحقيقة تاجنا بريها نقول لهم بينا قبر الصومالية برتو قبل الصومالي الخاتين بلك التاجين قارس عطية قارس دلالية قارس الصابونية قار هنش ساس كمرنية هنا المرك واحد وبعناه مين لو قارت ما يلي ما خوا وا شكله نوبه نابا يا سمعت فهمي وقبل لا نوبه نابا هذا لو قبل سمعت فهمي مرك برشون أحسن بدر بالير هذا أنا هنا جيني برشون أحسن جيني لو قل هذا ما شاء الله والله جيني وي يا مرك دولا وين سبرنا لنا ما أنت سوكي الرئيسة واسكو من دون نادي لا اله ان شاء الله مشغول بان حفيز هلك انا كشقيه صح مركا ان واسكو من انا حفيز كاس كشقيه يو هوم كير بول مش كويستا صح سو ما تبين هوم كير كاس ايان انو كا هي مانجر واو ما شاء الله يا مانجر اي ملكيله هلا ماشي اسكلي ملكيله ايا بنا هيبا ما شاء الله يا مركا دي مالك كلر كان نوع انا وابا كو كرسو حابه هذا انا قبل نوع انا اركو niyo niman badan oo wax dhan ku heesinin ayaanta suuq buuxo oo aniga igi yaabi waaba surprise ila taa inaba gabar maaragtay midabkeedu ku faraxsan ina yaani la hadleysid haay
because qof walba hadda oo ma aragta isla hadashaa ama xiriir wuxuu kaaga bilaabayaa ana arod soo dhax ma garad maxaa iska dhaqaya walaalay dhaqitaankaas wuxuu ahaa waa wax magaalada hadda ka socdo oo dhibaatada adduunka socdo de ma garad haa kan kaasoo soo dhaqaya miya haa ani had surprise ila taa inaaba ani hadda nimanka Soomaalida inaa ka samreeyo taagnaaba ma fahmay may may ka taagnaan ha taagnaan aanu aanayn igaba degin ba dadkan is soo adleeyay olos soo soo dhaqa sax maxay iska dhaqayaan ilaahay ilaahay baa dhaqay waa tan aan ilaa hadda la yaabana walaalo waa wax igi yaabiyay sax nin rag oo gabar intuu ma aragti mustaqbal iyo future kala hadli lahaa kala hadlaayo kareem maxaa u marsan weysii maxaa isku dhaqay weysii iyo alxamdulillaah inuu ku qaatay ahayd gabarnimadeedii kartinimadeedii iyo bini'aadnimadeedii soomaalinimadeeda ma garad sax ma ahan inuu ma aragti kareem xuno ma aragti suuqa 3 bisteek yaala oo ku qaato alxamdulillaah ma fahantay aad iyo aad iyo walba sidoo ilaahay u dhaliyay in lagu qaato ma wax u qabaan in lagu dhalo kareemkaas ilma cadaan in lagu dhalo qabadan miya dad badan baa fashil mid doona limale limale marka laakiin maasha Allah barasho wanaagsan ha barasho wanaagsan aniga saa ku sheegay badanyada ha geeyaa lagu leedahay ha walaal lambarkaaga ma isin kartaa lambarkaaga ha ha en waxaan qoran kartaa 612 haye 453 haye 32 haye 32 insha Allah waxa soo wacaya waa isku iman doona insha Allah ya mar baynu israaci doona oo sheekaysanayna ay insha Allah anigu kuma waaysto dadkan saacadeenay sumad baan adna kuma waaysid bu kuwa saacadeenaya kalarkii laa surprise ila tahay ma habbi baynu isku lahayba insha Allah sumad baan taas ay laan faaysa insha Allah okay waydi okay barashoonaas wow ya boy wallahi ki a oga aroo saacade ana ilma cadaan raba uu wallahi ma ana isdahay qof Soomaali oo ku kalsoon midka gabdhaha ma sha Allah wallahi ina sabra mooday like ma sha Allah naagtiyo soo socota inuu ilaahay indhaha isa ku boodaya maanta wallahi taana dhalin waa inaan todoba naagood dilaa بوليس باو عدي حتى عند بوليس وعدي ويت شملي طام طول قصحنا بوليس ابو عاد هالو 911 I'm pregnant 9 months my neighbor fighting yes I was walking hallway I'm pregnant she punched my stomach 6 times crazy lady yes her name is Omar yes Even baby is not moving. I'm very sick. Yes, she punched me. Only the stomach 6 times, separate 2 times. First time she come out. Yes, I was very good neighbor to her. Cooking every day for her. Anjera, please, dalay bilash. She is bad woman. Please come. Thank you. waxaa dhamaaba bulshooyinka Soomaalida la socodsiinaya gaar ahaan dadka degan gobolka Minnesota ee agaarka magaalooyinka mataanaha ee Sambol iyo Minneapolis in loo furay xarun caafimaad oo loogu talagalay daryeelka guud ahaan caafimaadka bulshada oo lagu magacaabo Action Care Community Clinic and Dental waxaa laga furay halka lagu magacaabo Bloomington aan ka fogeyn guud ahaan magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesota ee Sambol iyo Minneapolis waxaa halkaasii ku diyaaray dhaqaatiirtii Soomaaliya ajnabiga isugu jirtay ku takhasustay cudurrada kala duwan iyadoo loogu talagalay guud ahaan daryeelka caafimaadka bulshada iyo qofku da' kasta uu yahay haddii tahay caafimaadka korka iyo waliba dhinaca dhoolacadeynta iyo waliba hagaajinta ilkaha qof kasta da' kasta uu yahay waxaa loogu talagalay dadka kaararka haysta iyo kuwa aan haysanba in halkaasii laga daweyn karo iyadoo xaruntaasi ay tahay xarun u qidmeen doonta bini'aadamka iyo guud ahaan ba bulshada oo loogu talagalay dhaqaatiirta inay mar walba qofka eegaan xaaladiisa dhiigaga kala duwan ee la qaada markiiba waa laga jawaabayaa maxay yeelashay baar aad u ballaaran oo qalabkii casriga ah uu yaalo ayaa ku yaala xaruntaasi lagu magacaabo Action Care Community Clinic and Dental ee magaalada Bloomington yaan la moogaan meel kasta oo joogtaan wixii faahfaahina shaashada